داوود ياشي نقيمة <applause> بضن وأمرك لي برامج كأني فلقيين تهور ركوا بعدها هذا بسات وعيدها <applause> يا وربحنا يكمل تهي <applause> برامج كأني محاحي سله حاكلوا يديها يا حقوه وين technologiad science caafimaad wararkii ugu dameeya dunida diblomaasiyad wadmada sii kale fogaanaya wararkai nogadankeena hooye w kusaabsan oo ay ku jiraan dhibaatooyinka ka soconaya laascaanood mararka qaarkood inuu warbixino waaweyn kasoo diyaarino iyoacaalo kaleaduwan iyo dagaalka xiraxiraha halkaasa ka wadaan ciidamada somalilan oo iyagu u muuqda kuwo marba marka ka dabeysa doonaya in ay wixii dhibaato a geysan karaan ay geystaan taasoo la aaminsan yahay ina u jiraan maalmahoodi ugu dameeyey sia ay qabaa dhamanadkaiubila waryacaaadaaukraine waxa ay ku dhawaaqd maraa heegtay inay dagaal weerar celis oro oo adeeg ya a qaaday adib mark eg in daroono ismidaaminaya ay weerareen goobo ka tisan goobaa ciidamadu a kusuganyin srewaeeg in markan ay muujinayso in weer weerar kuxigaay si qaad doont a sheegein weerarau asa istaagi doon dhankooda tan iyo inta ay dhanka kalaan

wau sheeg in maalin walba sideed boqol ilaa iyo shan boqol oo xubnood laga qoro wadankaasi gaar ahaan afartan iyo labo magaalo oo ku yaala wadanka ruushka kadib marki uu sheegay in hayadiisu lagu kalsoonaaday wararka ayaa sheegaya in magaalada bakmuud oo noqotay iyadu goobgeeriyaadka colaada aduunka ugu daran in laysku haleelay halkaasna ay ka dhaceen dagaalo aada iyo aada u ba-an oo gebi ahaanba la sheegay inaan waxba lasulai iyo weerar ceris dhibaato aad u xooggan ayaa ka dhacayay magaalada waxaana wararku ay sheegayaan in maydku sido karoonkorada weli isku dul yaalo is markaan isku dul qurmay taa isa turararka ayaa sheegaya in dagaaladandamaantoo ay fasireen hananka fog wuku dhawaaqay ina dib u bilaabeen hawlahoodii iyo hwlgaladi dhinaca nndhayna cirka ka wadeen ga marladulmarao badaad bada madol ywarqrsoo sarta eno damrasheega tan iyo int kasoo wareega weerark arbacadi dhacay ee lagusoo rida midkamidiyaaraoo casriga loqmdi bilan

waay sheegeen in diyaaradaha m q e dron nooca loo yaqaano ee gorora sooris laga soo riday inaysan hanjabin islamarkaana aysan joojinaynin dhaqdhaqaaqyada dowlada dalka maranakaas kawado markanku waxa uu sheegay in weerarkii lagu soo qaaday diyaaradooda ahaa mid xaqdara lmarkaan uu ahaa waxa ugu yeedha xadgudobyo waaweyn ee dowlada dalkaasi rusia ay sameynaso maraykanku ilaa hada mauusan cadeenin in gacanta uu ku dhigay haraadiga diyaaradiisi duntay dhanka kalese dowlada ruushka ayaa ku dhawaaqday inay dalacsiisay islamarkaana lasiiyey wa logu yeea ababari ka heersanc duliyihi diyaaradiis burburiyey diyaarada maraykanka sida uu soo saaray warqr wasiirka wasaarada gaashaandhiga wadankaas srgeysha g wau ku tilmaamay inuu geystay wuxuu ku sifeeyey shaqo aada yo aad u weyn mid kamid ayuu raggii hawshan ka dameeyey waxaanu dalacsiinaymarkaa geynay shaqooyin ka heersareeya kuwii hore ayuui duuliyihii geesiga ahaa ee ka hortegay diyaarada american m q laohan jiray ee noocaan cidwadin casriga ahayd wuxuuna sheegay in gebi ahaanbay taasi dhalisay

ayaa haatan mar kale warkahor imaanaya warkii hayada f b i d dalka maraykanka iyo kuwa kale hay-adaha warawareyntee maraykanka uu kasoo baxay hayadda w h o inkastoo hay-adda w h o madaxooda gudr tatros <muchas> adnuman gabri ss lagu eedeeya in cudaqad ulaleeyahay wadanka shiinaha haddana waxa uu sheegay mararkan in ay nooca dhagorta leh ayganooc looyaqaan ran ga rakuunka waa nooca soomaaliya joogi waa nooc dhagoor badan leh oo shaash leh dadka qaarkood wax u yaqaanaan soomaaliya joogo ama shumshuurkua bahal usoo eg lakiinse wa iska un kind of waa dog we akun dog baa la dhahaa marka waxa ay sheegeen in laga helay xanunka isaga markii u horreysay

dom xurkooda go-aanyoinkhilaafan waa kala laba jio aawaa kala gooni waa sheegay in sidoo kale uu ka mahad celinayo taageeradii ay masar siisay arintada ku aadaneed dagaal balse arintan waa ima yadoo madaxwyn dalka turkigu mar uu ku daarta awad ku maray inuusan weligi la kulmi dooni qof alsi kala dadkiis laayay gkuoda weli turkiga warkiis kamabixinturkigu waxauu ku gacan sayray war kasoo baxay

i kisan yahay inay halkaasi dhacdooyin ka dhaceen xanuujin ah oo la xanuujiyay dadka armaaniyaanka hadana kusugnaa bariga anatolia haddana ma aaminsana in waxaas <muchos> la gaadsiiyo heerk wax loo yaqaandsmn ayaadadkaas waxaay xanuujiyeen kadib markii la aaminsanaa inay la heshiiyeen dad wadanka kusoo duulaya iyagoo kamid ahbulshadi wadana ku dhaqneed lana saftay cadowgi ia abrb warl turkgnkabiwarkiisi madada turgarab ay rdoqaayaa ku dhawaaqay in wadankiisi uu taageerayo hanaanka kamid anshaa gaashaambuurta naata xunimaeedrlq meelmarinta baarlamaanka heergabagabaha maraya ee wadanka finland islamarka a kala dhufteen kalana qaadeen kudladii isaarneed ee sweden iyo finland warkan ayaa aharadi ugu weyneed mqasho mada ilan sudi ninisto oo kusugnaa magaalada ankar xarunta wadankaas ayaa ka mahad celiyey go-aanka shirjiaamad wdaqaabtee awaasheegay mr rdoa inay goaansadeen ina dadejiyaan hanaanka broceska meelmarinta finlan ee kubirista ayuui xubinimada nato inkasto wadanka hungari weli uusan taa taageerin hadana tani waxay soo afjaraysa ayaaldood dheer oo dalkaas finland ayagu a ku doonay adiyad turkiga untaas kudaray ina finland kasoo dhalaashay dhammaan shuruudihii bishii jun a kuaa iyo lamagaalada madrid lagu kala seexday halka ayuu ii sweden weli ay goysdambeedka dambe ku haysato inay soo wada baxdo islamarkaa heshiiskaa wada qaadato nato waxa ay ka dhigi doonta xuminimada finland kusoo biiristoedu mid aan anugu aaminsanahay inay ciyaari doonto door fircon oo gebi ahaanba ammaanka iyo kala dambeynta caalamka iyo xasiloonida lagu soo dabaalayo bedelka ayuu yidhi isagoo markaa madaxweynuhu hilaadinaya inaysan finlan aysan masiibo kale aysan keenin hburnatohaefayjsikastaba ha noqote arintan ayaa imaanasa iyad oo dhanka kale dowlada dalka maraykank ay ku dhawaaqday ina soo dhaweynes kuna faraxday go-aanka erdoqan kasoo baxay ku aadan adiyada finland laga horqaada madaxa gud l taliyaa amniga qarankadalka marn jack sillivan ayaa ka codsaday dowlada dalka turkiga inay dadejiso wadanka sweden ka horbaydho sidoo kale wuxuu ku baaqay in wadanka hungari ayagunaa warkaa la yimaadan dhanka kale fayeenka aqalka crimenlinka dimiri bescof ayaa dowlada dalkaasi rusia sheegay inay ka mahad celinayso waxa uu gu yaadhay dadaalada taban ee waxtar kaleh ee madaxweyne orduqan ee dhinaca dadaalada ammaanka waxa uu sheegay inuu aada iyo aad uga mahad celinayaa dadaal kasta oo ku aadan inay dhaqdhaqaaqyada dhinaca nabada u hiilinaya iskudayada gebi ahaanba in wadahadallo lasoo hordhigo <muchos> iyo sidoo kale in adeeg wanaagsan oo ku aadan ayaa layidhi in heshiisiyo cilaaqaad oo hersara ay turki iyo ruushku yeeshaan كو أبالغ هيدون وحاوط المامي إن أي دلك سيؤم ودين يهي بدعوني أهدو إن الصيش هدو نمضي النوبل بيس برايس أو كت المامي إن أي تهي مدء أقل مهدي أن ليس حقرين أو ليس حسنين أيوتي أمرال.